dadaalada biyaha lagu gaarsiinayo kumanaanka qof ee abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada dhowrka ah ee dowlad goboleedyada dalka ayaa xilligan ka socda meelo fara badan oo ka tirsan dowlad goboleedyadaasi. Bokool waxa uu qayb ka yahay gobollada maamulka Koonfur Galbeed. Dadka ku sugan degmadiisa Ceelberde ayaa xilligan la gaarsiiyey biyo. Xeryaha qaar ee halkaasi ku yaalla ayay ku sugan yihiin dadkan aadka u faraha badan ee qaarkood ka yimid deegaanada kale ee gobolka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay sheegayaan xilligan inaysan haysanin dhar, guryo iyo waxyaabo kale oo aasaas u ah nolosha aadanaha. Waxa ugu daran ee xilligan ay u baahan yihiin ayaa ah inay helaan raashin ay ku maareeyaan noloshooda iyo nolosha caruur aan kala garan abaar iyo aran. Kusimaha gudoomiyaha degmada Ceelberde Cumar Sheekh Cabdiraxmaan oo biyo gaarsiiyey barakacyaal ku nool xero ku taalla degmada Ceelberde ee gobolka Bokool ayaa baaqan diray. cumar guxurbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.